mid kamid ah xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa dhaliilay dawladda kadib shirweynihii lagu soo gabagabeeyay boorama sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Maxamed Andar ee magaalada Hargeysa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye maalintii shalay ku soo gunaanaday magaalada boorama afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani Barkhad Jaamac Butoon oo ku hadlayay afka xisbiga wadani ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay dhammaan badiyacday adeegyadii ay bulshada u qabanaysay isagoo afayeenku farta ku fiiqay in dhammaan bahayadihii dawliga ahaa ay u ambabaxeen shirweynihii xisbiga kulmiye ee magaalada boorama isla markaasna meel cidla ah lagaga dhaqaaqay adeegyadii shacabka loo hayay jirka labada cisho magaalada boorama ku soo idlaaday xisbiga kulmiye xukuumaddiisa uga socday wuxuu hibo furu u noqday qowraca haybadda iyo sharafta hay-adaha dowladda Soomaaliland soddon sano sanka la gelisay jiritaankeedu waxay ka warqabteen in nidaamka qabaliga ah nidaam qaran looga gudbay qarankuna wuxuu leeyahay dhidibo ku taagan yahay dhidibadaasina waa hay-adaha dowladda kuwooda ammaanka kuwooda sharciga kuwooda xeer dejinta iyo kuwooda fulinta soddonka sano ee jiritaanka Soomaaliland sanka la gelayo waa markii koowaad ay dhacdo xisbi xisbiyada dalka ka mid ah oo shir qabsanaya in shaqaalihii dowladda agaasimo guud iyo agaasimo waaxid ee shaqaalaha hoosaadba inay magaalada Hargeysa hay-adihii dowladda ee adeega ummadda u qaabilsanaa inay cid lahaayeen oo idinkuwaa soo duubayseen oo soo bandhigayseen agaasimayaasha guud agaasimo waaxidada iyo shaqaaluhuba waxaa loo banbaxay magaalada boorama waxaa ekayd maadaama oo hannaankaasi uu furmay in madaxweynaha dalku hay-adda shaqaalaha ka cusub maalmaha qaran ee fasaxa ah in lagu daro maalmuhu shirka kulmiya qabsanaya sida ciidda maxaatay maalinta shaqaalaha adduunka maalinta xuska nebiga ee dastuurku qeexayo intana ku darsada intan taa u leeya waxa weeyaan ciddii xukuumadda kulmiye ka tirsaneed ee adeega fulinaysa shaqaale lahaaye maamul lahaaye madax lahaaba waxay ku jeeni qaarteen waxa la calanka kulmiye waa dhaawac weyn oo soo gaaray sharafta iyo haybadda iyo hannaanka hay-adaha qaranka ka dhexeeya halkan waxa daliilidu ku filan ood ku arkaysaan waa jananka ciidanka booliiska Soomaaliland derajada sura waa sarreeyagaas wuxuu mas-uul ka yahay amniga wuxuu mas-uul ka yahay amniga madaxweynaha wuxuu mas-uul ka yahay amniga muwaadinka wuxuu mas-uul ka yahay amniga mucaaradka lagama xishoonin haybadda ninka odaga saaran ee qaranka dhexda ugu yahay wuxuu dhex fadhiyaa shirkii golaha dhexe ee kulmiye qabsaday beri toolana dee waxaa dhacaysa in la yidhaahdo shirka golaha dhexe u cidiyo wadani qabsanayaan kaale waxaa laga hadlayaa qofnimadiisa maaha wadirajooyinka ku taxan uu qaranka ku matalay haddii su-aal la isweydiiyo layidhaha amniga madaxweynuhu mas-uul ka yahay ama uu ilaalinayaa ood ka warqabtaano 900 oo nin ayaa loo yidhaahdaa ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ka bajad badan 3 wasaaradood oo u xil saaran ilaalinta amniga madaxweynaha waxay ahayd hadduuba tegayba uu safarka madaxweynaha ku jiray inuu dhowro xasaanadu qaranka uu hubin yahay uu bannaanka ka istaago shirkaas laakiinse may dhicin waan ka gudbayaayo halkan waxaad ku arkaysaan waa biliiskii amnigii waxaanu ka hadalnay mas-uulka ahaa halkaa waxaa ka muuqda xeer ilaaliye ku-xigeenkii qaranka Soomaaliland waa waaxdii garsoorka oo ku jeeni qaaran calankii kulmiye dhex fadhiya goolihii dhexe ee kulmiye waa hay-addii labaad qaranka oo iyaduna dhibtaasi soo gaadhay halkan waxaad ku arkaysaan waa xisaabiyihii guud ee qaranka oo isna kulmiye dhex jooga halkan waxaad ku aragtaan waa agaasimihii wasaaradda qoyska waxaa ku xiga gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka
نكاي قاسمي وكيش أنا تولد الله اللي عيال كير مساكين تاي قدارة دا شيء فدا يعني مسؤول كهاي أي حكومة إلها معارض قوى بالعامة أنتوا شقدي سكتي أيه وحن عمل كيس هين وقرا وكيسنا برتاف اللي هذا كيسان على طلع إلى فوين قوله هدي ديجان كاد لوح لين بيلام بنا هيسو عبار بنا هيسا عندي مسؤول كاد نوا فايسا وقدوميها فوينك وكيسنا كل مية دحفر ليها وعند كور قبتين مصبي حي مدحونا هذا الكين وكقولوا لي بلنتين واسرين تشرعك مركو ديلتش وقنا وحنا واحد يدرب يا ود ستورك يشرعك ذلك وحو شرقو قبتي أقاسيمياش قود إيه ذلك وعكور الشقالة دولدات باتينا سياسة مجلسان أقاسيمياش يسيو أستانتي حسبك كل مياه كوشاني قارنا هورتي سيفاليا سيدو كلاه فيانكو وحا وحوساي إناني تيرين وحمرتي قادة وحسبك كل مياه وصو ديري حسبك ودواتاني أرنتا آه حسبيهان ولدين عسوميه كميدان قيب كنين حالكنا دكولاد لأيو حرونتو حسبك قبل كأوضل حفيسيو يمسوريين يقدوميان كلنا وحمر تقادنا اللو مجينين عنقنا اللو مكينين ان سداسانا كقيب قل كيغو وبنان وغاها يونو نوغا قيب قلين ومحمد أندر CNA TV مقال دهر جيسا.